faahfaahinta dagaal u dhaxeeya ciidanka dowladda iyo al-shabaab oo ka socda gobolka mudug ayaan warbixintan ku eegaya balse dawade haddii aad soo booqatay bogina hogaanka wararka waxaan kaa codsanaya inaadna soo falowgarayso sidoo kaleetana muuqaalkan aada lagarayso kaba sii wanaagsan haddii aad u sheegaraysaaxib adigoo kaleah waad ku mahadsan tahay lasoocodkaada wararka naga soo gaaraya gobolka mudug ayaa sheegaya in deegaanada dhagax dheere iyo daaday oo hoos taga deegaanka caad caad ee gobolkaasi ay dagaal xoogan uu ku dhexmarayo kooxda no al-shabaab iyo ciidamada dowlada federaalk soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinac ah dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidanka xooga dalka daraawiishta galmudug iyo shacabka hubaysan ay weerar dhowr ji-ah ku qaadeen gobo halkaasi ku taalla oo dagaalyahaano al-shabaab ah ay isku aroursanayeen wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu hadda si gaar ah uga socdo dhulka hawdka ee deegaanadaasi dowladda oo ka hadashay e dagaalkan ayaa durbaba guul ka sheegatay wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda federaalka soomaaliya cabdiraxmaan yuusuf al cadaala ayaa warbaahinta waxa uu u, u sheegay in kooxda al-shabaab lagu gaarsiiyey jab xoogan dagaalkan ciidamada dowladda ayaa howlgallo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka waday gobolka mudug iyo galgaduud ayaa lagu dilay in ka badan toddobaatan xubnood oo al-shabaab ah iyo horjoogayaashooda sida ay sheegatay dowladda howlgalladaas oo ay qayb ka aheen diyaaradaha dagaalka ayaa waxaa al-shabaab kala laayay lagu beegsaday xarumo ay ku lahaayeen dhulka howdka waxaana kooxda howlgalkaas kasoo gaaray khasaare xoog leh sida ay sheegtay dowladda howlgalka ayaa lagu burburiyey xarumo ay shabaab ku lahaayeen goobaha ay iska soo abaabulayeen waxaana xubnaha la dilay ka mid ahaa saraakiil sarsare oo shabaab ah inkastoo aan weli la ogaan magacyadooda kooxda al-shabaab oo maalmihii lasoo dhaafay laga xoreeyey dhowr deegaan ayaa hadda gobolka mudug ugu haray deegaano aada u yar waxaana laga cabsi qabay inay soo qaadaan weeraro rogaal celis ah balse maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa kooxooda aada loogu beegsaday goobihii ay ka soo abaabulayeen weeraro u qorshaysan waxaana laga laayay dagaalyahaanno aada u badan